intii lagu guda jiray isbuuca xurriyadda dalka Soomaaliya. Dhalinta Mandheera ayaa ku biiray u dabaaldega maalmaha ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Goobaha sawirada lagu qaatay ayaa buux dhaafiyay midka buluuga ee calanka Soomaaliya, waxayna muujinayeen dareen wadaninimo ah. 1 Luulyo waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, meel walba ay daafaha calamka ka joogaan. Magaalada Mandheera ayaa si weyn loogu dareemayaa farxad iyo dabaaldeg ku aadan maalinkan 1 Luulyo. Dhalinyarada magaalada ayaa badankooda xirnaa astaanta qaranka Soomaaliyeed, iyagoo dareenkooda ku muujinaya sida tan. Anigoo ah Xaq Maxamuud, waxaan jeclaan lahaa Soomaali inaan u hambaliyo, maadaama la joogin waddankayga joogo. Taas ma ahan inaan waddankayga nacbahay. Soomaali waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, wallaaf. Inkastoo ay tahay maanta 1 Luulyo oo aan ka qayb gelin, ma ahan inaan waddankayga nacbahay. Waan jeclahay Soomaali, wallaaf. Aan dhihi lahay guul wacan. Maasha Allah, hambaliyo. Magacaygu waa Xasan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan midiyan aan kasoo hormuuqdo, maadaama dareenkayga aad iyo aad u kacsanay oo aan ka qayb qaadanayo xafladda 1 Luulyo. Maasha Allah, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Cawad waa habeen aad iyo aad u farxad badan, maadaama ay tahay 1 Luulyo, xilliga ay Soomaaliya xornimada qaadatay. Caawad maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad ugu faraxsanahay. 1 Luulyo waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, Soomaaliya ha noolaato. Magacayga waa Salma Cabdille. Dabaaldega maanta 1 Luulyo waan ku faraxsanahay. Soomaali meel walba joogtana, I hope way dabaaldegayaan. Soomaaliya ha noolaato meel walba joogaan. Cudurkan Allah ka qaado, Allah nabad ka dhigo. Soomaali guuraan u rajeynayaa, ha noolaato. Magacaygu waa Aisha Cabdi. 1 Luulyo waan dabaaldegahaynaa. Soomaali waxaa u rajeynaa guul, nabad iyo nolol. Waxaan leeyahay hambalyo, Soomaali meel walba joogaan si nabad u dabaaldega. Magacaygu waa Xamdi Ibraahim. Waxaan u dabaaldegayaa 1 Luulyo. Dareenkii lama soo koobi kara. Hambalyo Soomaaliya leeyahay meel walba joogtiin. One love. Magacaygu waa Jawaair Shariif, waxaan joogaa Mandheero maanta. Aad iyo aad aan faraxsanahay, maxaan ku faraxsanahay soo maanta 1 Luulyo. Dareenkayga lama soo koobi karo. Soomaali ha noolaato aan leeyahay, one love. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cabdullaahi Soomaali. Maanta waxa weeye 1 Luulyo aad maan u faraxsanahay, waan dabaaldegaa. Waa maalintii Soomaali weyn xurmad qaadatay. Qadadayd, quracdayd, cashadayd maanta waa farxadda. Mana qadayn, mana quracan, mana cashaynin. Waxaan ku qadeeyay dabaaldegan, ku cashay, oon quracday, oon ku qadeeyay. Farxaddee lama soo koobi karo, waa socon todobaadya. Soomaali weyn hambalyo gobollada, waxaan leeyahay Soomaali na raac, waa in baryaynaa bilis khilaafka naga dhaafa dartiin iyo farxaddiina intuu joognaa dhammaanteen gobollada Soomaali ha iswaal raacda. Dhanka kale, waxaa jiro dhalinyaro badan oo u gudbay xadka Soomaaliya si ay ula dabaaldegaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledxaawo. Bushra Maxamed, Mandheera.